wasiirkii wasaarada maaliyadda ee xukuumadda soomaaliya ee xilqaqaaista lagu sameeyey cilmi maxamuud nuur ayaa ka hadlay xilkaadistii uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka xamse cabdi bare qoraal uu soo dhiga bartiisa facebook cilmi maxamuud nuur ayaa waxauu ku sheegay in intuu xilka haye uo hormood u ahaa barnaamijka dib uhabeynta maaliyadda islamarkaana uu ku faraxsan yaha xilikaadista lagu sameeyey qoraalka uu bartiisa facebookka soo dhigay wasiirkii xilka laga qaaday ayaa u qorna waxay iy ahayd sharaf iyo muddaan gaar ah inaan noqdo wasiirka maaliyadda soomaaliya waxa aan ku faraxsanahay inaan hormood u ahaa barnaamijka dib uhabeynta maaliyadda si aau gaarno gunaanadka dinacafinta soomaaliya tanina si wanaagsan ayay u socotaa waxa aan ka tegayaa xafiiska anuu bixiyey dhammaan mushaarkii shaqaalaha dowladda intii aan xilka hay sidoo kalena waxa aan casrieyey hanaanka furdooyinka xoojiyey maamulka guud ee maaliyadda dowladda iyo maamul wanaaga sidoo kale qoraalkiis ayaa wax uu ku yidhi waxaan isku dayay inaan siyaasadda ka ilaaliyo barnaamijka dib uhabeynta maaliyadda waxaan isku dayay inaan ilaaliyo nidaamka hay-adeed ee wasaaradda maaliyadda si ay hufnaan ugu soo baxdo waajibaadka loo egmaday si aan si wax ku-ool ah ugu adeegno dadkeenna waxaan rajaynayaa in dib habeynta dhaqaaluhu ay ku sii jiri karto wadadii saxda aheyd inkastoo culaysyo siyaasdeed oo badin uu saara yahay wasaaradda maaliyadda ugu dambeyn wasiirkii maaliyadda exelihaayasa lagu sameeyey ayaa waxa uu sheegay inuu u hambaliyeynayo wasiirka lagu bedelay ee biix iimaan cige isagoo u rajeeya inuu xilka cusub loo igmaday alla u fududeeyo waxaan sii wadi doonaa inaan ka midha dhaliyo himilooyinkai horumarneed ee qarankeenna انت او ديدا اح ايو هدل الكيسة كسو غبا غبا يي الحين هين حوغان ايا كان على التايح لقادستي هدل كحام وزير كي واليه ده اي حكومة ده علمي محمود نور وحانا لشيغي انت حسابت حال قايست اي كتمد كدي مركي لاوة كمي سيمياش وزارة ده مالية ده حكومة ده صومالية اسلام مركانا ساحي بردو لا مدحوينها صومالية حس الشيغ محمود uu shaqo joojin ku sameeyey walow markii dambe cadaadila saaraa o aageed shaqa joojintii uu ka laabtay shaqadoodiina uu ku soo celiyey